شاء الله. waxaynu madaarka ciyaal international airport ee Hargeysa ku soo dhoweyneena gudoomiyaha xisbiga daryeelka iyo cadaaladda ee UCID oo ah hoggaamiyaha qaranka u daneeyaha qaranka u doodaha qarankeena mar walba meel uu joogaba dantiisa ka hadla danihiisa oo dhan ka horaysiya inuu mar walba u hadlo danta qaranka midnimada wadajirka iyo horumarka ummadda reer Soomaaliland gudoomiye ku soo dhawow soo noqod wanaagsan wadankaaga baa timi waxaan rajeynayaa inaad nooga soo ducaysay kacbadii barakasnayd oo aad cumro ku tagtay iyo siyaarinkii araadil muqaddasa dhulka daheeran ee labada xarameyn ee shariifka ah ducadaad nooga soo ducaysana ilaahay wadanka uu aqbalaya waxaanu soo dhaweynaa gudoomiyihii xisbiga UCID murashax madaxweynaha insha allah madaxweynaha mustaqbalkan inoo noqon doono mustaqbalka dhow in odayaal dumarka aad baa u mahadsanayn horta xaflad wal iyo soo dhaweyn walba dumarka ugu qurux badan dumarka aad baan ugu mahadnaqayaa maanta aad baa usoo dadaaleen doorkani waa doorkii UCID dadweynaha reer Soomaaliland meel kastay joogaan waxaanu leenahay waanu ka codsanaynaa xisbi ahaan haddii ilaahay yidhaahdo sacabna loo garaaco dooni mayno codka dalka iyo dadka aynu ku nabadgelinaynaa fartiinuu ku jiraa kaasaa laydinka martiyay intaa kadib in ku dhow 300 kilomitir baan uga soo safray sharfida maamuusidda iyo waxa weeye soo dhaweynta milgaha leh runtii loo sameynayo madaxweynaha mustaqbalka Faisal Cali Xuseen mudane madaxweyne gobolkii Togdheer oo ugu horeeya gudoomiyihii xisbigu iyo madaxdii xisbiga ee gobolka Togdheer waxaan kaaga sidaa salaanaad iyo aad u diiran halkan maanta waxaynu ku soo dhaweyneynaa halgamaageennii weynaa injineerkeennii gudoomiyeennii madaxweyneheennii mustaqbalka ayaynu maanta si sharaf leh halkan ugu soo dhaweyneynaa kolley dad badan baa taagan oo hadal badan sii odhan maayo ballanteennu waxa weeyaanuun inaynu maanta hiil iyo hooba inaynu isku barbar taagno xisbigeenna cadaaladda iyo daryeelka wax badan baynu u soo joognay waynu isbaranaan umalanayaa imika imika waxay noogu filan haddii aan layda makeyda leeyay oo inoo awaaya arag wakhtiga aynu soo marray Faisal waa la dhaafdhaafay oo xisbigiisu wal dhacday unbaa lagu lahaa laakiin waxaan u malaynayaa ama muuqata inaan wax dalka sidiisa u danaynayo oo maanta idin dhaqi karaya oo isaga haynaan u jirin waxaan leeyahay Faisal waa ku soo dhoweynaynaa waanu dooranaynaa xusbiga oo allah barakeeyo horta marka hore abtigay abti waad guulaysanaysaa insha allah boqorkana abti baanu ahayo isagana anagu abtay isna isagay abtiya alxamdulilah kolbi labadeennaba isugu nimi maanta wuu guulaysanayaa Faisal إن شاء الله بسم الله كريم. إن شاء الله. إن هدي أن نقل إسم بريو دويتو إريو وحكر نافع فيصل باء. دل كان يدد كان نتو توحيدو أتوري. إسوغم باتشرا. ما لنتي ميل درنك دعدي فيصل واد ودار كسين. هدى بينو غيينا نغن ومد آن مهد عليني. وإينا ينو غرانا كي وحي نغوها. انت فيصل يا عدي لمدي نو شاينا دل كان رغبا ونول وجوغا وحانا مانتا رجينيا ان اني مانتا فيصل عيدي كهورينين عودكيس يا كرسيس ان شاء الله مانتا عيدا وهيلين دونتا رغا قار ما تشعلين حفلتي انا صو هذا القاضي لكن قيمه دلك فيصل كله يحي انا قال لي نوغا باهي اين نشيغنو afkana aan ahayn maalintay adag tahay maalin dhow inaynu adinkeena iyo ficilkeenaba ku muujino ilaahayna waxaan u rajaynayaa Faisal inay ciidda u hiiliso waxaad noqotay madeelihii Soomaaliland baad noqotay maanta dadku ku ogyihiin dalka koog qof waliba maanta waajibkii aad gashay waxaad noqotay xaqlihii Soomaaliland
qof wal oo ka fogaaba uu ku soo dhow yimaanta inagoo kan yar durugsanayn sidaan kugu soo kaaga horba dadku kaaga wada horimaraya maanta waqtiga wata layda wada layd room baa wadataa maanta waa maalintaadii ee ku abshir oo taas gudoonso cid kale maanta kaalihi ma jirto waa maalintaadii in badan baad u sabirtay hawlo badan buu soo qabtay danihii soo dhan intuu iska dhigo ayuun buu danta Soomaaliland ka sheekayn jiray waanu ku guulaysanayaa qoladayada bahalle binaa iyadu aad ugamay soo qayb galaynaa imakaanu diyaar u leh qoladaan anagu soo raacnayna uu guulaysanayaa insha allah bismillaahi kariim Soomaaliland horan markhaati uga ahayd imakana markhaati ka tahay inuu dalkan horan ugu soo tafaxaytay imakana uu tafaxaydan yahay sidii uu gaarsiin lahaa maqaamkan uu joogo maqaamka sareeya doomiye soo dhowow dalkaaga iyo dadkaaga ku jecel ku soo dhowow wadanku wuxuu u baahan yahay hoggaamiye daacad ah oo isku wadi kala oo kaalinaada ka saari kara hoggaamiyihiina waa haysaane haddaa hareer martaan hadhow soo calaalina Allaahu ta'aala ilaahay baa kaliya mahadle ilaahay ga nimcooyinka badan ee ugu horsa islaamnimadu islaamnimadu inay sii ayaa mahadba leh waxana marka aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya soo dhaweynta ay soo dhaweyseen to maalin jimcaad ay tahay oo waqti waliba kulul tahay qadeed ay tahay aad iyo aad baan mahadsantiin idinla fiican baa siiseen markaan arkay idinkoo isku wada dhex jira oo isku wada dhan oo meel qura ka soo jeedinay reer Soomaalinaad oo ka soo jeeda aad iyo aad baa ayaan ugu farxay waxaan marka hore aan tahaliyeynayaa ciidamadeeda qaarankaas iyo kuwa nabad isugu daba hawsha badan ay hayaan iyo difaac hayaan waxaan leeyahay hambaliyo hambaliyo ciidamada waa goon ku seexano waa inaynu had iyo gooraad aynu ka fakarnaa wanaagooda iyo horumarkooda ayaan tahaliyeynayaa waxa iyagana aad iyo aad u soo dhaweynayaa labada gole oo xeerkii isla meel dhigay iyagana waxaan leeyahay ilaahay iska jisa ay siiyo wadantii qaranka haysaan waa in danta shakhsiga iyo asxaabta la iska dhaafayo dadka ummadda in loo adeega madaxweyne waxaan jeclahay insha allahu tacaala inuu isna wadada mari doono oo doorasho inoo dhici doonto cudurkiina dilay wuxuu ahaa doorasho la-aanta ee murka keentay cudurkaasi in halkaa inaga bogsadaan doonaya insha allahu tacaala markaan eegno maanta dadkiina shacbiga reer Soomaaliland maanta maalin ay kaga xuntay ma jirto marka laga dhaqaalaha wadanku laba sano uu istaagay adduunka dhaqaalaha uu xumaaday inaga waxay noo dheer laba sanadood ee murminay waxa dadku istaagay dhulkii lama kala iibsado ciddii wadanka wax gashanaysay xitaa ma gashato kii dibadda ka iman lahaa ma gashanayo oo uu dhagtaa taagan waxaa dalka lagu dhashaa oo wax lagu dhaqdaa markay nabadu jirto shacbigeena waa ogtihiin oo biyo ma siino layr ma siino dawo ma siino tacliim ma siino inta way iska bixiyaan waa shacbi khayr qaba oo aad iyo aad kanan adag marka aynaynu ku dhul yooyootano oo aynu mar kastaba wax aan ka naxinaya u sheegno inagoo doonayna inaynu madax u noqono horta waa inu ceeb marka waxaa leeyahay laga xishoodo dadka laga xishoodo shacbiga ha la xishoodo cadowga ha ka farxina kelmadda isku jira ahaanba cadowgu wuu farxayaa shacbigiina shok buu qaadayaa taasaad leeyahay dadka siyaasiyiinta siyaasigu waa inuu ku faanaa wuxuu sameynaya wanaagsan waxaasaan qabanaya biyaan keenaya tacliim baan keenaya ictiraaf baan keenaya laakiin hebel waa caynka iyo caynka wax ummadda adduunka ka jira maaha in lays aflagaadeeya aflagaadeeya la joojiyo waxaan leeyahay waa la inoo tashaday horta dagaalkii maxamed siyaad bare inuu waxa qaaday iyo xasuuqii erge ilaahay ba ahayd haddaanu saarayeenen maynu soo noqoneen oo calankeena maynu soo noqoneen saasaynu sii baabi'inahay ergedii ilaahay markuu ilaahay inoo ergeeyey dalkeena gacanta laba sannadood ayaynu qaxoonta ahayn laba sannadood oo keliya ilaahay subxaana watacaala dalkii inoo siiyey halkeenu ilaahay ugu shukri naqi lahayn ayn tawxiidkeena qaadi lahayn ayaan tawxiidkeena ka tagnay shukriga ka tagnay qabyaal ku dhaqaan dhexdeena maantana tii baa inagu socota maanta inay tahayta waad arkiseen inantii maraykanka waxay ku hadisay soomaali way inaga saartay dadkeenii soomaalinimadaba abuuray iyo soomaali weyntay
يشنت الصومال دتك أبوري أي شيء الصومال ما إذا لا يوم ما يو دول إن هذا التي وحوي وعيان حرسي وتي إلهي بكورت من الدين الإسلام إن هذا الرجال ما جاء ملكا يقل يا أبو مين لكن هو حلي يا بيها لما كان رجال حمر كحمر تشوي حسن الشيخ يقرب كيسة إيجوف كيسي أنا حكم إيجوف كيسي إيه ما تبر برين وهو هيسك ورم إلى هم تكون داري إنه كان إنه هيسك ورم إنه كيس أن حكمه ما كان حوي هشيس كاني وهشيس دنتين أه وح لي بحيي أو لإيمي ما شرته والله وكره لأنه دار قريم كرين شنو بعد ما نكرين غانا وحينو إما يخبراء خبراء لأنه عاوي إنجليزا يعني وعوي إثيوبيا بضع عص أي حصة مرة بضع عص نود أكتي واحد هبشت كتاعي شباب با يأكل له بسلي كله مريكة با كله إسبانيا با كله بضع عص ولا عشان يا يجنا واحد حصة مرية إن بيسكو يشان بيسكو يشان ده حق بقولي ده كده أنا استعماله ما كان الله بحياه مشرتو إنك يا إثيوبيا وحين أود حيسة سونا هالشنات هود هالسفرية نود حيسة ما أنت واقع أصل سومالي وحين جي ياها وجه السفرية ما حكوا هاي سطان قبل مية كل يدين هذا باسبر كده نتوح لقوني يدور باتوري هذا جزء هذا أنا أنا وارد دين بكل يدور باتا أو باسبر اللي جودي دي كي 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 يمد بوري من على واحد سومالي هذا لو كي أنا أقول مني أنا كنت معاني أنا كنت قانين جيت كسر خاص لما أنا ما أنت لقاش هيك أنا يا إسنو إنه كسر كحين ما عمل جوني وسمين إن شاء الله تعالى هود أنا سيفيري ما عمل جوني وسمين هاد عليا يا وهي شيء كان خد درنا مركا واحد وي وروا خضر إلى هاي إنه كي أنا هاي نجدة واقلة هي شيء سوى نعكسن أيام وجلينا وشنين تلاقي سري marka yaan nin aan nin ka dhimanaya noloshiina yaanu idin waramin yaan gurigaaga laga waramay oo aad u guriga ka waranta xasse shaaba guriga ka waramay kara kale arkiisa faarax macalin ina iday ba sheegay ina iday sheegay wuxuu yiri isaga telefoon waa lacagta lagu shubtaabiyo isaga kale wuxuu la aqliye ka fiqilay ilaa isna koofada beenta qaatay mark dadkan marka waxaanu ka adkaanay midnimadeena iyo kubariya Britain maga doonta iyo biru kubariya ay arki doonta marka wax weey midnimadeena ilaasha family bayna ila kala asqori dega ila ka dega maga shaalay sayda family bayna waxaan leeyahay dareen qoladii reer laascaanoodna maandeeq way dhashay maandeeq ay xaalayda ka habsamin aanaha maandeeq ka habsamin way noo filan tahay walaa noo soo haajiriya walaalayaal abtiyaal wax kasoo isku nahay isku keen keena Muuse hadda ka xaraqsanayna Muuse uu sharaxad u tagayaa hadda uu khayr lahayn lahayn uguma soo celiye Muuse ka xaraqsanayna isna uu iska tagayaa Muuse ka xaraqeen magaa walaalnimadeen ma soo celinaa insha Allah ta'ala dadku wuxuu naagsan dadku hoggaan buu baahan yahay Ilaahay hoggaan wada seenta subhana wa ta'ala idinku dhaqan ko wana ka shaqeeya wana ka shaqeeya oo madan maleeya oo iska daaya TV-yada ka hadlaysan ay tamisan iska daay shamta Soomaaliyeed meel laga caaytamiyo reeriba laga sheegiya keenay jiray keenay wixii hoos la isku oran jiray iyo social media dhigisan ila marka taas inaga daaya waa mahadsantiin aad iyo aad